mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay u dabaal degeen sanad guuradii ku soo wareegtay markii ay sameysteen astaan u gooni ah. Wariyeena Cabdullaahi Axmed Cali ayaa magaalada Nairobi warkani ka soo diray. magaalada Nairobi ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad beesha Gaadsan ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii labaad ee calanka ay sameysteen beesha, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya iyo madax kale. Mas-uuliyiinta iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa waxa ay beesha Gaadsan ugu hambalyeen sanad guuraday ka soo wareegatay markii ay sameysteen astaan u gooni ah, iyagoona u soo jeediyey beesha inay sii xoojiyaan midnimadooda. Isku xirnaashadan rajo weyn ayaa maanta muujinayseen. Waxaan rabnaa inaad isku xirnaatiin, aa wax isla qabsatiin, walaalihiin Soomaaliyeed oo kalena aa wax la qabsatiin. Soo mina fahmin? Hadalka idinku ma sii dheereynaayay, xildhibaano kale ayaa noo jooga maasha Allah. Marka adiga maxaa dardaaranayga in hadalka soo gaabiyo? Gaadsan qani, aniga waa lagu faanaa inaan isku faanaa insha Allah. Dadaan maxaa iga ahay inaan isgarab istaagno dhalinyarta Professor Maxamed ee ahaa inuu jooda fiicnaan lahayd taariikh dheer buu bixiyay. Haddii waqti fiican la siinahan wax badan baa laga faa'iidaysan lahaa. Inay insha Allah qofka bini'aadamka meeshuu ka imaaday, meeshu uu joogo iyo meeshu u socdo inuu kala kasaa fiican. Waxaa idin leeyahay hambalyo sanad guurada labaad, hambalyo midowga dhalinyarada, intaa waxaa idin leeyahay hambalyo beesha Gaadsan anigaa ka dhashay. Waxaan aad caawa ugu faraxsanahay in xafladooda caawa wood aniga ka talinayo ay ka dhacdo. Waxay ii tahay farxad weyn, ayay ii tahay. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aadka doorashada ugu taageerteen, ducada, codka iyo xoogga intuu ay ugu taageerteen ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana diyaar u ahay insha Allah inaan idiin shaqeeyo, Soomaalidana u shaqeeyo, muslimiinta u shaqeeyo, gaali islaam u shaqeeyo, magaciidana aan kor u qaadan hoos u dhigin. Oona laga soo sheeganin oo igu faantiin. Waxaan idin leeyahay idinka idinku codsanayaa inaad midnimo aa muujisiin, isku xirnaasho, walaalnimo iyo in laisjeclaadi ehelnimo oo aysan noqonin haweenka calan iyo xaflad la raadinay keli in laisku maanna mar kale la socdo oo mar walba ay isxariirisiin oo ninka xanuunsan garab loo noqdo oo gabadha garab ku bahan garab loo noqdo. Waxaanan leenahay hambalyo, waxaanan sanad guurada labaad ugu hambalyeynaynaa dhammaan inay noqdaan dhalinyarada dhiigga cusub iyo calanka cusub. Calankan sidaad la socotaanba waa sanadkii labaad aynu dabaaldegaynaa, laakiin hindisaha iyo markii lasoo bilaabay micnaheedu ma aha maaragtay in maanta ay tahay xilliga ugu horreysay. Waxaa weeye waqti badan ayuu soo qaatay oo calankan uu soo qaatay oo lasoo maray, xiliyaal kala duwan ayaan soo marnay. Xiliyaashaas oo kale ah sidii lagu soo bilaabay calankan, markii lasoo indisay calankan waxaa la sameeyey 15 October 2021 ayaa la aasaasay, ayaa loo dabaaldegay. Waxaana la aasaasay taariikh 10 October 2021. Maantana waxaan dabaaldegaynaa 2022 iyada oo sanadba sanadka xiga ay soo badanayso, ama maaragtay dhammaan ay bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyada oo si wadajira uga qayb qaadanayaan. Sidaad aragtaanba calanka ma ahan calan qoys, laakiin waxaa weeye waa wuxuu daba socdaa ama maaragtay uu la socdaa waa qoysku, waxaa weeye qaranka ay u taagan yahay. Annagu calankan kuma kala geynayno dadweynaha Soomaaliyeed, waxaanu ku dhisaynaa dadweynaha iyo qoomiyadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba in si wadajira nabad iyo bashbashi barwaaqo loogu wada noolaado. Marka maamaha qaasa jira iyadana beesha uu qaasa, maamahaas waxaa ka mid ah Gaadsan waa Gaadsan, geelna waa geel. Yacni micnaheedu waxay tahay
macnaheedu waxaa weeye gaatan waa gaatan geel la waa geel yacni qof gaatan hadduu yahay meel kaloo loosii dhaaf ma leh beryahan dambe waa arteen dee waa baashii baa iska badatay laakiin meel loo dhaafoo kale ma laha waxaan leeyahay de madaxaana wada furanay madaxaana wada furmo dadka lama rabo maaragtay inay hoos wada fiiriyaan in la wada faraxsanaada la doonayaa waxaan soo dhoweynaynaa walaalaha nagala soo qayb galay ay u horeyso qoomiyada dareed iyo soomaalida inteeda kale soo raacday iyo madasha caawa la joogo oo cidda loo qabtay oo ah beesha gaasan waxaan leeyahay aad baa uwada mahadsantiin dhammaantiin kulankoole guddoomiya hadlay aniga kolley waxba kama dabadahay laakiin farxad un bay soo istaajisay way ka baaxad weyn tahay xaflad beesha gaadsan keliya ku eg muuqaalka meesha ka muuqanaya waxay la tahay subaxda wanaagsan aroryadeeda laga gartaa waxaan dhinaca kale malaynayaa aan weli ararta ku jiree dee nimanku way abtirsadeenoo waxay ka soo jeedaan halka qoys ee soomaaliyeed ee taariikhdu afkay doonta waxa ku qornaatee ay qorayso inay iyagoo ree hebela u halgameen gobonnimadii ummadda soomaaliyeed waa reerkii loo odhan jiray biyamaar dhammaan waana salaamay sharafka xubnaha iyo eftifoonka dhammaanta waan salaamay magacaygu waa cabdixakiin daahir wax badan ma badanayo aniga Abdullahi Ahmed Ali Television Somali Cable Nairobi